قدوميه قدديدا كسيما قدوميه قدديدنا اها حبناها قدديدا خلبانه شرف له دمانت واد السلام يا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وحي مانتي نو تهي رنتي فرحد انو هينو شرعيغا هيئه هندسه شرعيه هيئه نبض سيده هي سردونكا قرن او ودغيا سلكا او اسيا ما ودغيا أساسك هي شريتانك هي شقة هيدا وأنو كدورني قالوا جودي ذي دو حيك كوبن تهاي سيدا أو قدومي هو شيء خبرك للدوار أما حق شرعي أما حق أمنية أو كسر شقية هيدا رنا هانتي أما حق هذي بيدم كذا اللي هي أبون تكله وأنو الله فجورنا الله فجور يا أبلا أبلين بانكو سمين waxaan doonayaa si kooban oo guud inaan qodob qodob kuwa ugu xasaasiga ah ay ugu dooda badnaa aan idin taabto dabeedna dooda aynu gudub galna hadii Ilaahay ila qodobka noogu dooda badnaa wuxuu ahaa kaaliyaha ama kaaliyayaasha oo inaga maskaxdeena hadii jeer waxa ku jirta agaasime ama taliye iyo agaasime ku xigeen halka waxa laga eegayaa markiiba dhaqankii la cartay aanu lahayn 4.5 waxa la leeyahay gaasimi waa kan oo waa jira aynu meeshii beeshi wax uga dhexraadinay xildhibaanana waa nahay hay'aduna markii aanu baaris dheer sameeynay oo yaasiin oo taliya hay'ada ahaa kulane oo xildhibaana khubaradii kale ka soo shaqeeyay xataa markii 7-aadkii hay'ada ahayd oo taliya ka noqday aanu wareysanayna waxay saldhigi kartaa xasilooni siyaasadeed hay'adu ku dheer ay helaysaa marka uu taliyuhu ama agaasimuhu u madax bannaan yahay kaaliyayaashiisana uu magacaabo kaaliyaha eriga la yiraahdo baadnayo kaaliyaha xogayaha guuda qaramada midoobay waa maqashay waddanka Mareykanka iyo waddamo kalena kaaliye ku xigeen bay ka dhigan tahay marka siiqada uu ku imanayo ayuunba ka duwan waa uu jirayaa waana qof caawinayo kaalinaya agaasimihii anuu diinta islaamka aqoon badan uma lihi aadan uma la fagurno mala xildhibaaneeya iyo sheekhiya jooge nabi muuse markuu wasiiran min ahli uu lahaa yacni ayida ama kaaliye iyo magacaway caawiya maamulkii kala dambaynta ayay wax badan ka taraysaa marka taa markaanu khubaradiina dhageysano u yeernayo waxaan idhi meesha xasilooni hay'adeed ayaa loo baahan yahay kaaliyayaasha ha loo daayo marka taana idinka ayay idintaa laakiin waxaan gudahaan anagu ku waafaqnay kaaliyayaashiisa agaasimuhu inuu samaysto mabaadiida guud ee dastuurka ayaa ku xusan cutubka labaad qodobka 727 hay'adaha ama ciidamada amniga ee kala duwan iyo waajibaadka saaran marka ugu horeysa aynu isla fahanno hay'adda sirdoonka iyo amnigu innaga amnigeenna iyo xuuraankeenna iyo nabadgelyadeenna iyo ilaalinteenna ka shaqaynaysa xuquuq iyo waajibaadna way leedahay kuwaasina dastuurkay ku cad yihiin oo qodob ka mid a sharcinta sharciyadkani uu sheegayaa mabaadiida hagaysa waa inay ahaataa cutubka labaad ee xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka iyo waajibaadka saaran hay'adda ama muwaadiniintaba saaran iyo 127 kala duwan oo hay'adda amniga nabad sugidda ka mid tahay qaad dhismoodka waa agaasimaha guud kaaliyayaal uu magacaaban doono taliya waaxiyo iyo qaybo ay hay'addu yeelanayso si ay u shaqeyso shaqada hay'addu sida hay'adaha kale ee adduunka waa inay si raadisaa waa inay xuuraan samaysaa waa inay daraasad iyo korgorfayn samaysaa oo khatar inagu soo aadan ay warbixin madaxda guud ee qaranka ka siin karto madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradaha kale ee ku shaqada leh awoodaheeduna waa xog raadintaasuun laakiin waa in loo yeelaa dabar iyo hoggaan oo ah in haddii qof baaris iyo tuhmo ay soo gasho hay-addu waa inay waaran maxkamadeed sideetaa meelo badan buu ku cad yahay waaranku iyo sidii ay u soo qaadanaysay hadday guri gelayso hadday qof soo qabanayso garsoore maxkamadeed oo fadhiya waa in ay ka sidataa warqadda ogolaanshaha qabashada ama warqadda ogolaanshaha gelida guriga ama hoyga qodobka 8-aad iyo qodobada dambe ee 5 iyo 7
waajibka saaran hay'adda inay san talaabo qaadi karaan haynin hadii aanay waaranka maxkamadeed sidan qodobka 72 dood badan baa naga dhex martay wuxuu ka hadlayaa xasaanada xubnaha xasaanada xildhibaanada iyo wasiirada iyo inuu maqli jirnay hay'addu waxay tiri xubnaha iyagu waa inay xasaanad yeeshaan oo aan la qabin karin oo la baari karin oo la marka dood baa taana ka dhalatay laakiin marka la akhriyay qodobada waxa weeye procedure-ka ama habraaca dacwad ku oogista goorma la soo dacweynayaa sidee loo soo dacweyn karaa sidee loo dabageli karaa markaad qodobkii islaaha akhriyada xubnahana way iswaafaqayaan ugu dambeynna waa in ogolaansho laga helaa agaasimaha guud iyo madaxweynaha si ciddaas waajibaadka tuhunadaasi ka dhashay ay loo marsiin karayo hay-adihii kale ee amnigana waa ay wada shaqaynayaan marka qodobka iyo xubnihiisana waa islaa akhriyi kartaan 47 mashaariicda hay-addu ay yeelanayso waddamo badan baa wasaaradda gaashaandhig iyo hay-adda amniga iyo ay leeyihiin hanti iyo mashaariic ay wax ku maalgeliyaan mishiinka iyagu ku soconayaan noqdo oo wax soo saar ku sameeyaan hantida yeeshaan taana si waafaqsan shuruucda maaliyadda ee dalka waa ay yeelan kartaa hanti iyo mashaariic maalgelineed oo hay-addu ay kusii shaqaysay leedahay qodobka 32 faqradiisa 1 xarafka ah oo isna laga yaabo inaad maaragtay sidii soomaaliya u burburtay 2 kaadhlaha iyo 3 kaadhlaha iyo 4 kaadhluhu waa iska bateen dhowr dhalasho ama baasaboor lihi marka waxa ku xusan qaadashada dhalasho dal siseeya inaan xubinta hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaran ku qaadan karin dhalasho dal shisheeya qofkii hore u haystay lagama hadal laakiin intaa uu hay-adda joogo haddii uu rabo inuu qaato dhalasho dal shisheeye waa inuu ogolaansho ka haystaa agaasimka iyo madaxda hay-adda haddaba isbarbardhig baanu samaynay ama comparative study oo aanu la eegnay shuruucda kale ee dalka ee weliba geeskan afrika waddamada geeska afrika guud ahaan badankooda iyo somalilan ku dheera nin baa odhan jiray waddamada dariskalan kamid tahay oo irbad layidhaha senatar imanka marka waddamada dariska waa wada eegnay oo somalilanna ku jirto waana la akhriyay run ahaantii sharcigeennii 1980 cidii qabta bonta foda waa siinanaa laakiin aan joojino garaaca cidii toosin sameynaysa waa siinanaa insha allah waa sidaa waayaasanti ralle ahaada waa inoo soo gebagabeynaya comparative analysiska ama comparative studygana waa samaynay oo ay dhammaan shuruucdaasi sideebay u shaqeeyaan iyo hay-adahaasi sideebay u shaqeeyaan ay leeyihiin ugu dambeyntii sharcigani waa la faguran yahay ablaablaysoo kumaynaan dhigan jirin iskuulka mobiologigu ahaa la fagurna suugaantaa lagu sheegi jiray marka waa la faguran yahay waanu ablaablaynay hay-adda nabad sugidda iyo surdoonka dhabar iyo hoggaan baan lagu samaynay xuquuqda ay leedahay iyo waajibaadka saaran hay-adduna waa ku cad yihiin oo waan ku xusnay waxaan odhan karaa markaa waa mid ka mid ah shuruucda hay-adaha nabad sugidda iyo sirdoonka ee waddamada casrigihi ay leeyihiin haddii aanu ahayn kan ugu casriyeysan xildhibaanada sharafta leh ee golaha shacabka markaa waxaan ku codsanaynaa inay codkooda ku biiriyaan oo ay ansixiyaan waana ka doodi kartaan dooduna waa furan tahay waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu